السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كو حرن جنال كيغا مركا لسو دوادا أدي أدو مهسنتي وادي كم هذا علينا لجوغي تانكينا يسودو كلا كومنتي دو قروح دبادان واتكسو دي بتان جنال كا هدي أنكو بلابا وربحنا دان مانتي دي هايو مالنت بريه وحدا عيسا دارين تمدحوينا هافرتني لحاد ودن كا مريكن كا جو بايدن يسودو كلا كوحيغين كيسا مدحوينا هلا دورتي جو بايدن أيا وحو مانتا كسو تغيا حرونتا ولميتون دلوار أو سلدقو أهيد إلا أيو مركي xilka madaxtinimada dalka Mareykanka loo doortay doorashadii dhacday horantii bishii December ee sanadkii dhamaaday ee 2020ka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo 78 jir ah waxa uu noqonayaa madaxweynaha 46aad ee waddanka Mareykanka marka maalinta bari ah doornimadii la dhaariyo isagoo bedelaya madaxweyne Donald Trump oo ahaa madaxweynaha 45aad Joe Biden waxa lagu yaqiinay in muddadii 35 sano ah uu ku jiray aqalka Senate-ka oo maba Congress-ku ku jiray inuu tareen ka soo raaci jiray Wilmington Delaware Washington uu ku iman jiray inta badan oo san diyaarad ku iman jiray laakiin arrimo amaan darteed hadda waxa la leeyahay madaxweynaha looma ogolaan doono inuu tareen soo raaco waxaana caawa ku bariyay Washington isagoo la filayo maanta inuu ka qayb galo in xaflad ama munaasabad xasuus ah lagu xasuusanayo dadka ku dhawaada 400 oo kun ah oo cudurka coronavirus-ku uu ku dilay waddankan iyadoo sidoo kale na dadka qof kasta calan matalayo calanka Mareykanka laga taageeray National Mall halkaas ayuu madaxweynuhu oo ku xasuusan doona dadkan ku dhawaada 400 oo kun ah oo cudurka coronavirus-ka uu ku dilay dalkan Mareykanka xaflada waa la diyaariyay halka munaasabada dhaarinta maalinta bari ah ay ka dhacayso iyadoo 22 kun oo ciidamada ilaalada qaranka oo hubaysana ay ku sugan yihiin caasimadda DC halkaasina amaanka ay sugayaan xubnaha fanaaniinta ah ee madadaalada ka qayb qaadan doona maalinta bari ah yuuriba aktarada waxaa ka mid ah Lady Gaga, Jennifer Lopez iyo Tom Hanks ayaa waxay maalinta bari ah ka qayb qaadan doonaan marka la dhaarinayo madaxweynaha cusub madadaalada halkaasi oo ay ka qayb gali doonaan iyadoo sidoo kale xafladda dhaarinta hadda si weyn loo diyaariyay isla markaana madaxweynuhu maanta Washington imaanayo isagii xaaskiisa Jill Biden isla markaana ay ka qayb gali doonaan munaasabadaasi lagu xasuusanayo ku dhawaad 400 oo kun oo cudurka coronavirus-ka oo waddankan ku dilay sidoo kale madaxweynaha Joe Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadda qorshihiisa cusub oo faahfaahiyay oo uu doonayo in dhalasho lagu siiyo dad gaaraya ilaa 12 milyan oo qof oo waddankan sharci la'aan ku joogay waxaana u badan dadkaasi caruurta iyagoo da'yar waddankan ay waalidiintooda keeneen ee mashruuca daaka ku jira ama dream risk loo yaqaano waxa qorshihiisa uu faahfaahiyay ka mid ah in muddo 8 sano ah dadkaasi sharcigooda ay ku heli doonaan waxa ay ka mid ahayd ballanqaadkii oo dadka u dhashay Latinoga ee waddanka ku nool u ballanqaaday inuu sharci siin doono isagoo haddana sheegay inuu fulin doono waxa uu sheegay sumcaddii dhanka socdaalka ee waddankan uu ku lahaa caalamka oo madaxweyne Donald Trump uu dhulka la galay inuu dib u soo celin doono waxa ka mid ah dadkaasi in laga bilaabo 1 January ee sanadka 2022 la siin doono green card ku meel gaar ah oo muddo 5 sano ah marka green card kaasi muddada 5 sano ah uu ka dhamaado dadkaasi haddana muddo 3 sano gudahooda waxay ku qaadan doonaan baasaboorka ama dhalashada waddanka haddii ay doonayaan waa qofkii oo doonaya laakiin waxay mari doonaan background check oo waxa dib loo baari doonaa taariikh nololeedkooda iyo sidoo kale inay dambi galeen iyo in kale dadkaasi waa inay canshuur bixiyaan sidoo kale waa inay ka soo baxaan waxyaabaha aasaasiga ah ee laga maarmaanka ee loo baahiyaa marka arrimahaas oo idinka gudbaan muddo 8 sano gudahooda ayay dhalashada waddankan ay ku qaadan doonaan dadkaasi 12 milyan ah waxaana madaxweynuhu la filayaa inuu Congress-ku u diro sharci boqolaal boka kooban oo ku aadan dadkaasi muddada 8 sano dhalashada lagu siinayo oo marka hore 5 sano green card ku meel gaar ah la siin doono marka uu ka dhacana muddo 3 sano gudahooda ay haddana baasaboorka ama dhalashada waddanka ay ku qaadan doonaan marka qorshihiisa madaxweynuhu sidaasi ayuu u faahfaahiyay waana ballanqaad uu sameeyey ka hor intii uusan noqonin madaxweynaha markii ololaha doorashada uu ku jiray haddaba marka madaxweyne Donald Trump ayaa maalinta bari ah waxa uu ka qayb gali doonin xaflada dhaarinta hore ayuu u sheegay toddobaad ka hor inuusan ka qayb gali doonin bari aqalka cad ayuu xaflad kooban oo sagootina ku sameysan doonaa 8:00 subaxnimana waxa uu ka anbabixi doonaa magaalada Washington isagoo anbabixi doona gobolka Florida halkaas uu degan yahay madaxweyne waxa uu noqonayaa marka madaxweynihii ugu horeeyay ee taariikhda Mareykanka ku dhawaad muddo 152 sano ah aan ka qayb gelin oo si nabad xilka aan ugu wareejin madaxweynaha xilka ka bedelaya iyadoo sanadkii 1869kii ay dambeysay madaxweynaha Mareykanka uu san ka qayb gelin xaflada lagu caleemaysaarayo madaxweynaha xilka ka bedelay waxana ugu dambeeyay madaxweynadiida Andrew Johnson oo uu ka guuleystay ninka Republican ka ee lagu magacaabo Ulysses Grant
ومدحينهاسي أو ريبوبليكانها سنة كي كوسجال بقول إحنا سدادي دورشيد دعدي يكو جولستي حفلة دي على مسار كي دعدي سنة كي كون سداد بقول إحنا يسجال كي نما وسن كقيب قل أندرو جونسون إسقو كعريسنا دورشيد اللوج جولستي وحين أحد سنة كي كوسجال سداد بقول إحنا يسجال كي مركب مدة كنتن يلا بس أنا هو مدحينه وجهري أو أن كقيب قل حفلة دي اللوج على مساريو مدحينه حلك كبدله سدوا كل المرودة كوبادي ودن كوا حاسك مدحينه دورن ترمي يشلو حي صدوبتي مقال كوبان وتضرب دقيقة وأقل كعدد يسود داين وحنا مقال كذا أي كعم باريس رب شديه كدعي أقل كونغرس كي كابيتال هيل لحد بشا ملاري ترامو حي شيء تمرك استقل الله سوه إنه سن جوابهن وحنا ضد كم رايكن كي جوب بغضي إن أي كلا قيب سنانتي كم جدبان إسلام ركان أي مدوبان وحي يسدو كلا حق جسي إن برامج كي بلاضي أي بي بستي وعروته عالم كي كعوني سلو به يقف كستوم رايكن إنه عم باس الدور وكان نقض إسلام ركان وسي وضو يدو حق جسي إن كلا قيب سنانتو ودن كي سن هروي ودكرين ولو به هي يتري إن ودن كو أمدو بسي وهرو وصعدو waxa sidoo kale ay Melania Trump sidoo kale maalinta bari ah ay san aqal ka cad ku soo dhaweyn doonin marwada koobaad ee wadanka haweeneeda noqonaysa Jill Biden waxa ka madaxweena Joe Biden iyadoo sida dhaqanka ahayd marwada koobaad marka ay ka tagayso aqal ka cad ku soo wareejiso marwada kale ee koobaad ee xilka ay ku wareegaysa iyadoo taasina aysan dhici doonin oo Melania Trump aysan sidaasi sameyn doonin waxana ay ka tagayso aqal ka cad Melania Trump iyadoo noqonaysa marka la eego shantii marwo koobaad ee wadanka soo martay sanadihii ugu dambeeyay tan marka dhanka qiimeynta ahaan ugu hooseeyay Melania Trump ayaa hadda waxa lagu qiimeeyay 47% iyadoo sidoo kale Michelle Obama ay ahayd haweeneedii ugu qiimeynta wanaagsanayd oo 69% lagu qiimeeyay Laura Trump oo haaska madaxweyni hore Bush ahayd 67% iyo ahayd Hillary Clinton sidoo kale 56% haweeneedii ninka qiimeynta ugu hooseysay ayaa sidoo kale noqonaysa Melania Trump sidoo kale aqalka sanadka ayaa maanta dib u soo laabtay waxana uu gudagalay howlahiisa isagoo maanta aqalka sanadku bilaabay in ay ansixiyaan oo ay ka doodaan wasiirada oo madaxweyni Joe Biden uu soo magacaabay shan kamid oo wasiiradaasi ayaa hadda aqalka sanadku waxay ku howlan yihiin inay dhageystaan isla markaana ay gudagalaan sidii ay u ansixin lahaayeen wasiiradaasi waxana wasiiradaasi kamida wasiirka maaliyadda Janet Yellen oo ah weynida laga filayo lacagta 1.9 trillion inay kongreska ka dhaadhiciso inay ansixiyaan waxana ay sheegtay iyada iyo madaxweyne Joe Biden inay isku raaceen in lacag badan dadweynaha la siiyo lacagta 1.9 trillion waxa ku jirta 1400 dadweynaha la siinayo iyo lacagta 400 ee unemploymentiga hadda sanadku waxay u fadhiyaan in ay sidoo kale dhageystaan qorshahayda iyo sidoo kale sida ay u gudagalayeen in ay ansixiyaan sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee la filayay iyagana maanta in la ansixiyo waxa kamida haweeneeda la yiraahdo sidoo kale Avril Haines oo loo magacaabay madaxa sirdoonka iyo sidoo kale wasiirka kale ee lagu magacaabo Alejandro Mayorkas oo isagana loo magacaabay wasiirka amniga gudaha waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu horeeyay ee Latino ka soo jeeda oo xilkaas qabtay isagoo sidoo kale naasalahaan ka soo jeeda dalka Cuba waxa uu kamid yahay xubnaha golaha wasiirada ee maanta sanadka ay u fariisteen dhageysigooda sidoo kale waxa kamida Tom Blinken oo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda waxaan ugu dambeeyay wasiirka gaashaandhiga oo nin madow ah uu magacaabay Joe Biden oo la yiraahdo Lloyd Austin makashantaasi wasiir ayaa sanadka sidoo kale maanta ay u fadhiyaan sidii ay u ansixin lahaayeen isla markaana ay bilaabeen inay dhageystaan qorshayaasha ay soo bandhigayaan wasiiradaasi si doodooda loo gudagalo sidoo kalena Mitch McConnell oo hadda gudoomiyaha aqlabiyadda sanadka isla markaana xilkiisa uu dhamaanayo iyo Jack Schumer oo isaguna ku wareegaya ayaa maanta waxa ay ka wada hadlayaan qaabka ay u wajahayaan awood qaybsiga sanadka maadaama sanadku hadda konton iyo konton uu yahay isla markaana labada xisbi mid waliba konton xubnood uu leeyahay boqol ku xubnood madaxweyne ku xigeenka ayaa waxay noqon doontaa qofka codka konton iyo koobaad iskale oo madaxweynaha sanadka noqonaysa marka waxay ka wada hadlayaan qaabka ay u wajahayaan qorshayaasha horyaala marka haddii guddiyada qaarkood ay isku mid ka noqdaan dhanka codadka waxay noqon doontaa in sanadka mar kale loogu celiyo halkaasi ay Kamala Harris ay noqoto qofka codka konton iyo koobaad yeelanaya marka Mitch McConnell iyo Jack Schumer maanta waxay ka wada hadlayaan qaabkii ay u wajahi lahaayeen howlaha horyaala sanadka maadaama sanadku hadda uu isla siman yahay aqlabiyadan ay yeelanayaan xisbiga dimuqraadiga ugu dambeyntiina madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uusan qaadi doonin xayiraadii dhanka socdaalka ee wadamada ay ka mid yihiin Brazil, UK iyo sidoo kale wadamada midowga Yurub madaxweyne Donald Trump ayaa isniintii waxa uu saxiixay sharci uu ku qaaday xayiraadii dhinaca socdaalka sabab la xiriirta cudurka coronavirus ka darteed in wadamadaas xayiraadii dhinaca socdaalka laga qaadayo kadib markii uu la tashay gudiga arrimaha cudurka coronavirus ku qaabilsan wadanka iyo saraakiisha caafimaadka dadweynaha laakiin Joe Biden waxa uu sheegay inuu si adkayn doono xayiraadii dhinaca socdaalka sabab la xiriirta cudurka coronavirus ka wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska, Brazil iyo sidoo kale wadamada kale ee midowga Yurub waxaana afiyeen u hadashay madaxweynaha la doortay ee xaqiijisay in madaxweynuhu markii uu la tashay saraakiisha caafimaadka uusan qaadi doonin xayiraadahaasi laakiin uu si adkayn doono maadaama cudurka coronavirus ka wali caalamka uu faraba ku hayo ugu dambeyntii ciidamada FBI ayaa waxay soo xireen haweenay 22 jir ah oo
lagu magacaabo Riley John Williams haweeneydaasi waxa lagu eedeynayaa 6 bisha markii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay galeen aqalka cad in ay qaadatay laptop ay lahayd ee afayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi isla markaana ay isku doonaysay in sirdoonka dalka Ruushka ay ka iibiso. Haweeneydan oo 22 jir ah ayaa waxa ay ka carartay gurigeeda oo ku yaala Pittsburgh, Pennsylvania oo hooyada ay kula noolayd, waxaana la soo qabtay maalmada Isniinta ee shalay iyadoo haddana dacwad la xiriirta in ay xatooyo sameysay isla markaana ay gashay dhismaha gelitaankiisa la xadiday iyo sidoo kale qodobo kale lagu soo eedeeyay. Waxana haweeneydan la xaqiijiyay inay laptopkaasi inay xadda ay xaqiijiyeen xubna saaxiibadeed oo la socday sida sawiradan idiin muuqdana wax la arkay iyadoo boorso wadato isla markaana boorsadaasi sii gelinaysa laptopkaasi. Waxana la xaqiijiyay inay isku dayeysay inay ka iibiso sirtoonka dalka Ruushka laakiin gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddana dacwadahaasi ayay sidoo kale wajahaysaa. Sidoo kalena coronaviruska nooca qatarta oo laga helay dalka Ingiriiska ee bartamihii bishii December isla markaana Mareykanka la sheegay kiiskiisii ugu horeeyay in laga helay bishii December 29-keedii ayaa hadda waxa la leeyahay 120 kiis oo noocaasi qatarta ah isla markaana sida degdeg ah ku faafa ayaa waxa laga helay hadda 20 gobol oo ka mid ah gobollada Mareykanka. Laakiin hadda xeeladayaasha caafimaadku waxay leeyihiinba cudurkan Mareykanka waxaa laga helay 29-kii December laakiin 5-6 toddobaad ka hor ayaaba loo malaynayaa cudurkan inuu waddanka Mareykanka uu joogay oo uu ku sii jiray iyadoo hadda kiisaska Mareykankana ay gaareen 24 million ay kula dhaafeen dhimashaduna hadda qarkay u saaran tahay dalka Mareykanka ilaa iyo 400,000 inay gaarto. Waa warbixinadii ugu dambeeyay oo maanta idiin soo ururiyay. Waa saaxiibkeen cilmi waarowdiin la sidaayo nabadgelyo.